kulanti ismaqal waxaan soo ban saaxiibyal soo dhawaada casharkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa akhrin iyo qoraal ama akhris iyo qoraal markii afkarigu wuxuu ku noqonaysaa diafasmo ke garabsimo reading and writing ego diafaso mia lexi ego diafaso mia lexi ego diafaso mia lexi I read a word waxaan akhriyay eray ama hal eray akhrinta saaxiibyal afkarigu waxa lagu yiraahdaa diafaso ereygana waa lexi anigana waxa noqonaysaa ego diafaso mia protesi ego diafaso mia protesi ego diafaso mia protesi I am reading a sentence waxaan akhrinayaa jumlad luqadda greega jumlad waxa lagu yiraahdaa protesi akhrintana waa diafaso ego gravo ena feflio ego grafo ena feflio ego grafo ena feflio I am writing a book waxaan qorayaa book afkarig saaxiibyal book waxa lagu yiraahdaa feflio qoritaankana waa grafo ego grafo ena grama ego grafo ena grama ego grafo ena grama I am writing a letter waxaan qorayaa warqad afkarig waxa ku noqonaysaa grama grafona waa qoritaanki isi grafes you are right adiga ayaa qoraya ama waad qoraysaa saaxiibyaal casharkeena maanta intaas uu ku yagay waana waxa Yuusuf waxaan leeyahay marna ku shaqaraysa dhiganina like subscribe inaad isku soo ciidnaa insha Allah waan ka rajeynayaa salaam kan kaga tagay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.